Somali Intellectual Forum ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabatay shirka samata bixinta Soomaaliya kaasoo ay uga gol lahaayeen xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed wadaniyadda iyo sareynta sharciga waxaana madasha lagu casuumay marti sharaf kala duwan sida mas'uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Soomaaliya kuwa iminka ka tirsan dawladda dhalinyaro aqoon-yahano qurbo joog culmawdiin iyo haweenka Soomaaliyeed ugu horeyntii siyaasi Cabdi Nuur Siyaad ayaa daafuray madasha isagoo ku hadlayay afka ergada iyo qamqaabiyaasha shirka Somali Intellectual Forum shacabkii Soomaaliyeed oo garab taagan yahay oo ay dareemaan maaragtay inay difaac iyo wax walba diyaar loo leeyahay inay dareemaan taas weeye waxa alla ka maaragtay nala soo wakiishay oo nala ka codsaday shirkaas inaan u qabanno oo gubashaas u dhigno sidaas waxaana soo wakiishay Somali Intellectual Forum وأنتاس نقعد صديق وشاف زين أقول لكنه وأنتاس عيوكو عركتوا ده يو مرتي فنانتوا ده يقصوا بدكان مددي وشركة السعودية أي واحد لقول لفجري علم باريسيو اللي حريري لنك نقالها يو سياسة ده وحنا نقالها جنتي سوها وحصار كدلك الصومالي ده ولقيت با كتير سنين جرتيه أنا وحكار لا يا مثلا قيمته نقالها ينتهى لا يا وحكا قبشة قاعدة معلوشة يو انتيريدا الصوماليا وحيو بانتاي وحيو بانتاي عركة نقالة economic vision وديناعية بدن له ويكون جرسو هرمانيتا بيرها هرمانيتا كابياشة نقالها حلقة سياسة دون وفلانقية كاها xilibaan hore Zakariya Xaaji Cabdi kaasoo isna diirada ku saaraya warbixintiisa sooyaalka taariiqeed ee laga keediyay xornimada Soomaaliya iyo damicii shisheeyaha ula rabeen in ay ka yeelaan dal aan jirinba ee ku aftirsada dalweynaha iminka loogu yeero Itoobiya halka aynu ku nahlo caalamkaga nahlo baa horta sababta ugu weyn ay tahay waxyaalahan loo weeraro kadib lagjaradaasi ayaa waxa laga yeeshay dood wadaag lagu siinayay aragtidooda mas'uuliyiintii iyo shacabkii ka soo qayb galay waalidka cunuga duruufay ku korinayaan primary oo ka baxaa secondary oo ka baxaa jaamacad oo ka baxaa 12 sano wax barnaa waxa laga yaabaa inuu xaafada fog degan yahay interview oo kale laga yaabaa UN-ka ama xaafadahan jagboontiida laga yaabaa inuu soo gudbi waayo cunuga saddex maalin mees laga celishay ku laabtay gurigiisa waxaa laga yaabaa in dawladna xataa ka qoostaa dhici karto iska dhaaf waxyaabaha kale oo faraha badan shaqal aantane waxa kamid tahay waxyaabaha kordhiyo runtii fikirka xajirka kamid tahay maadaama ay wax naga burbureen oo dhibaato ay dhacday la isma dhihin xaggee wax ka qaldameen marka hore dalka dibadiisa gaar ahaan waxa magaalada Nairobi shirkan hab online ah uga soo qayb galay qabiir isna si kooban uga faalooday danaha ay dawladda Imaaraadka Carabta ka leedahay Soomaaliya maadaama ay ku jirto wadamada cilaaqaadka dawla leh دولة هاتن تلذ هيسا الصومالية. السلام عليكم. لما المسجد الشرف بإذن الله وحن وحيرتك عن دونا موضوع كتابتنا المنطقة الصومالية لفريقين تشجيعها فريقين كإمارات لكوها الصومالية أفريقيا. presentation will be mostly in English. The title will be Domestic Relations. ugu dambeyntii mudane Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa gunaanadkii kulanka balan qaaday inay si laba jibaari doonaan isku imaatinada ceenkan oo kale isagoona adeegsanaya daladooda Somali Intellectual Forum waa soo xilinaa barnaamijka waxaan ku idin sheegaynaa shirka la xidhi doono hadii alla yiraahdo shirkaas kale kan waa qaboobay وغير وحاول ومصلحة مد كل أيام وصحيح دولة ديالنا محمد أحمد يولكا تيفيق عالمي كالسن مقالة مقدشو وصوري قولة شانقا الدنيا عصرية وكما ملو أبكى دها بلاس نور المعلومات كاقة مالية دي هدى كالسو دقاب ستورية بلاي ستور أبكى دها بلاس إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah